meherada asmaysteel oo ku taala bartamaha magaalada hargeysa ayaa xalay macaamiisheeda u soo bandhigtay alaabta cusub ee ugu talagashay ciidka. meheradani asmaysteel ayaa waxaa loogu iibiyaa qurxinta dumarka, sidoo kale dharka kala gadisan ee dumarka xidhaa. asma axmed waa mulkiilaha asmaysteel. asma waa faahfaahin ka bixinaysa kariimyada orijinaalka iyo guud ahaanba qurxinta dumarka iibisana waa tan. kariimadan iibino ama brodacta aan keeno sida muxuu ahaa saliidaho kale kariimada kale ayna ku jirin hydrocoinka ama waxyaabahan skin cancerka keena, sidoo kale sameeya qofkii jirkiisu inuu dildilaaco ama inuu yeesho fin inay ka soo baxaan cadceed inuu adkeysan waayo, waxyaabahaasoo dhan kariimadeedu waa ka wada free. saad arkaysaan ayalka hydrocoin free ay ku qorantay ay dhammaantood yihiin. sidoo kale waxaa noo soo raaca timihiisa jabiyo kale daadanayay oo halkanan ku hayno jajaba oil. marka inta badan waxaan ka keenaa alaabaha iyaga oo dhan siday u dhan yihiin marka laga reebo dharka. waxaan ka keenaa UK iyo USA iyo France baan ka keenaa kariimada iyo saliidaha. saad arkaysaan kariimadayadu waxay kaga duwan yihiin kariimada kale ee magaalada la keeno. kariim walba wuxuu wataa serumkiisii. sidoo kale kan waa shirkadda waxa la yidhaa First Lady. waxaan ka keenaa jirkii iyo wajigii. sidoo kale halkan waxaa ii yaala kariim dawacadayga ama ilku qofka markay dhiig sameeyaan ama markuu ciridkiisu ur sameeyo kale dadka ilkaha xidhan oo kale loogu talagalay inay ku luqluqdaan oo waxaasoo dhanba ka sifeynaysa. sidoo kale ciyaalka yaroo kale markay xasaasiyad yeeshaan kariim loo marinayo iyo mid jirka loo marinayo, meelaha nabaradu ku badan yihiin oo kale kaan adag baa la marinayaa, kana sidii caadigeeda kariimada caadiga loo marsaday baa loogu marinayaa. sidoo kale waxaya kabaha iyagoo kale UK baan ka keenaa, dharka iyagana qaarna Turki baan ka keenaa, qaarna Bahrayn baanu diranaa. cabaayadahoo kale magaalada waan ka duwan nahay, cabaayadaygu waa xabad xabad keliyata, maaha wax yacni dress oo kale ama uniform oo dadkii kula wada xidhanayaan, waa wax qof walbaaba xabadda u qaato isaga ay gaar u tahay. sidoo kale boorsooyinkao kale iyagana UK baan ka keenaa. marka borodhagan iibino ama dharahaadan ama kariimahaadan waa wax anagana wada gaaro unika weeyaan, maaha muhiimadii inaad wax iibisoon, laakiin waxaad iibinaysaa inuu yeesho wax meel lagu soo hirto oo waddanka wixii la keenay ka duwan. intaas oo meeloodba wax lagu wada iibiya, laakiin inuu iibkaa uu ka duwanaado waxaa waddanka yaala ama hore loogu iibin jiray. run ahaantii meheradeedu wakhti yar bay furan tahay, laakiin way ka magac saraysaa ama way ka barodhag fiican tahay meherado intaasoo sanadood furnaa oo ku yaala halkan. waad mahadsantahay Asmay. dabcan sidoo kale waxaad noo sharaxday kariimyada hortaada yaala, jajabkoo timahoo kale marka laga hadlayo Asmay. dabcan hawlahii soomaalida aad bay waa waxa la dhaqo iminka timaha, wiilal iyo gabdhama ma la isticmaali kala saliidan? Asmay walaala adiga mudan, saliidahan wiilal iyo dumar labadu way isticmaali karaan. jajabkiina way ka ilaalinayaan, wayna bixinayaan, kalarna wuu sameynaya, shinena wuu sameynaysaa. sidoo kale waxaa jira dawadan aan ku sheegay ee lagu luqluqanayay ragi dumar, xataa ciyaalkeera way isticmaalayaan. Asma Maxamed Abakoor, Badcast 24 TV, magaalada Hargeysa.